In ka badan 200 oo nin oo ku dhumaalaysanayay xaafadaha hoose ee magaalada Ceeri Gaabo ayaa fakaday markii ay ka warheleen ciidamada RRU oo halkaas ku wajahan. Kuwaasi oo qorshahoodu ahaa inay guryaha baaraan kana warqabay maleeshiyaadka gudaha u soo galay magaalada, waxaana si rasmi ah u dhaqan gelisay maalinimadii shalay ahayd. Bandowgi ay soo rogeen maamulka gobolka Sanaag iyo isu socodka oo xayiran, waxaana si rasmi ah u guul daraystay isku daygii ugu dambeeyay iyo qorshihii la doonayay in halkan uu dagaal kaga qarxo. Haddaba maxaa Soomaaliland uga meel yaalla rabshadaha soo noqnoqonaya ee gobolka Sanaag? Maxayse doonayaan dadka deegaankan? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Tan iyo markii laga soo faraxashay colaadii magaalada Laascaanood ka aloosnayd sannadkii 2023, waxaa bilaabmay qorshe iyo isku dayo isdaba joog ah oo magaalada Ceeri Gaabo lagula wareegayo. Ujeeddada tan ayaa waxaa ka dambeeya sidii maamul goboleed looga samayn lahaa bariga Soomaaliland, taasi oo ay horkacayaan beelaha dhulbaxantee oo ay garaadadu galwadeen u yihiin, iyo siyaasiyiinta haatan ka arrimiya magaalada Laascaanood iyo degmada hoos timaada. Qorshahan ayaa marar badan dhicisoobay markii kama dambaysta ahayd ayaana haatan ah, waxaana la sameeyey khidad iyo istaraatiijiyad dagaal oo magaalada tan colaad looga abuuro. Inkasta oo lagu guul daraystay in ka badan 200 oo nin, ayaa warbaahinta xuquuqal ogaatay inay gudaha u soo galeen Ceeri Gaabo, kuwaasi oo ku dhuumaalaysanayay labada xaafadood ee ay labada beelood ee harti ku leeyihiin bariga magaaladaasi, kuwaasi oo hubaysnaa waxana ay weerar ku qaadeen ama si xabada ku fureen meel maqaaxiya oo ay dad ku sheexaynayaan, waana sababta ay ka qaraxday xiisadda toddobaadkii ugu dambeysay ka taagnayd magaalada tan, taasi oo ay ciidamada militariga iyo kuwa nabadgelyaduba si wada jira uga hawlgelayeen, balse maalinimadii shalay ahayd ayay soo afjareen maamulka gobolka Sanaag. Qorshihii iyo dhaqdhaqaaqyadii ay ku doonayeen in ay dhinacyadani kaga abuuraan magaalada khalkhal nabadgelyo, waxaana dhammaanba laga saaray militariga ah magaalada Ceeri Gaabo, iyadoo fadhiisimada duleedka magaalada militariga la isugu raray guutooyin ka mid a kamaan dowsta iyo ciidamada nabadgelyada ee gaarka u tababaran ee RRU-da loo yaqaano, ayaana loo daayay magaalada gudaheeda iyadoo la bartilmaameedsanayay xaafadaha lagu toonsan yahay inay ku dhuumaalaysanaysay dableedan hubaysani. Ugu dambayntiina waxa ay kala doorteen laba arrimood oo u darnaa labaduba: inay naftooda waayaan iyo inay ka holleelaan magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana ay qaateen tii ay lafahooda ku bixinayeen oo ahayd inay ka baxaan magaalada iyo xaafadaha ay ku dhuumaalaysanayaan. Sida ilo wareedyo hoose oo xogaal heshay ay sheegayaan, guuto ka mid ah RRU-da ciidamada nabadgelyada Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa baaris ku samaysay xaafadaha kan, taasi oo waxba ka soo weyday ugu dambayntii si rasmiyan ula wareegtay ammaankooda, iyadoo ay dadka shacabka ah aanay ahayn bartilmaameed. Isu dowladeyn iyo awood sheegasho deegaan gaara ayaan jirin magaalada Ceeri Gaabo. Bulshada halkani ka ceel haysa oo heshiis taariikhi iyo ku wada degan ayaa oo kobanaantaya in cagaha dhulka ku wada hayaan ay tahay mid u wada dan ah. Calan keliya ayaana halkan ka babanayay 73 sannadood ee ugu dambeysay. Waa ka Soomaaliland, waana ka sii baban doona magaalada Ceeri Gaabo, waxaana riyo maalmeed noqotay iyo masaal aan marnaba rumoobayn in Ceeri Gaabo ay marto waddadii Laascaanood. Duurista dadka deegaanka ayaa sida xuquuqal ogaatay ah inay nabadgelyo ku noolaadaan, waxaana ay si rasmiya u ogyihiin marka laga tago buunbuuninta baraha bulshada, awoodda ay ku leeyihiin magaalada Ceeri Gaabo, iyo sida ay ugu noolaan karaan. Qorshaha Soomaaliland marka la eego, waxa werweriyo walaac laga qabay doorashooyinkii dhammaaday iyo midnimada gudaheeda. Taasi haddii laga gudbayna, waxaa haatan il gaaro lagu wada hayaa difaaca qaranimada iyo calanka tawxiidka leh sidii uu u sarreyn lahaa. Tanina waa tallaabo kale oo guul leh oo looga adkaanayo cadow kasta oo ay Soomaaliland leedahay.